وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. أرضيضا السلام عليكم. halkan waxay nooga sii socon doonaa casharkeenii juqraafiga chapterka shanaad ee fasalka form 3ga. waxa chapterkaasi marine production ama marine resources and production, wax soo saarka xagga badda, khayraadka badda. marka casharka laba cashar hore ayaynu soo dhiganay maanta, wuxuu noqon doonaa casharkani casharkeenii saddexaad. ciwaanada aynu ku qaadan doono waxaa ka mid ah Pacific fishing grounds, ee dhulalka laga kalluumaysto badweynta Pacificka, oo aynu laba qaybood u qaybin doono: North East iyo North West, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. waxaynu ugu xigi doona oo kale characteristics of salmon fish, kalluunka salmonka la yidhaa, life cycle-kiisa ama astaamaha nololeed ee uu leeyahay qayb ka mid ah. waxa kaloo aynu arki doonaa casharkeena maanta global problems facing fishing industry, dhibaatooyinka soo wajahaya kalluumaysiga adduunka. generally waa maxay dhibaatooyinka soo wajahaya fishinka adduunka. waxaynu dhigan doonaa waxa la yidhaahdo types of fish, noocyada kalluunka, oo aynu u kala qaybin doona laba hab oo kala duwan. sidoo kale waxaynu ugu xigi doona types of fishing systems, hababka kalluumaysiga sistemyada kala duwan ee loo kalluumaysto, iyo sidoo kale hababka methodiska kala duwan ee loo kalluumaysto, iyo habka la yidhaahdo whaling, oo ah systemka lagu qabto xuudka ama nibiriga. marka haddaba aynu casharkeena toos u galno, Pacific fishing grounds markaynu ka hadlano waa kalluumaysiga laga kalluumaysanayo badweynta Pacific. wanigii hore soo sheegnay fishing groundska ama dhulalka laga kalluumaysto inay ugu badan yihiin labada bad ee la yidhaa Atlantic iyo Pacific, oo mid kastaaba 40% uu ahaa, halka markaasi 15% uu noqonayay biyaha 4% uu noqonayay badweynta India, 15% ilaa 16% uu noqonayay biyaha loo yaqaano markaasi fresh waterka, sida lakeska iyo riveriska. Pacific Oceanka marka laga hadlayo fishing groundega labaan u qaybinaynaa. labadaasi waxay kala yihiin Northeast Pacific fishing ground, waqooyi bari dhulalka badda Pacific ee laga kalluumaysto, iyo Northwest. marka dhulalka laga kalluumaysto badweynta Pacifica waxaan u qaybinaynaa dhulalka dhaca Northeast iyo Northwest labada qaybood. waxayna ugu horeeya haddaba Northeast Pacific fishing grounds. marka laga hadlayo Northeast Pacific fishing groundsku, this is a major fishing ground, waa dhulka ugu badan ee laga kalluumaysto, that's located kaasoo ku yaala along the western shore of North America, xeebaha galbeedka ee qaarada waqooyiga America. meelaha laga kalluumaysto markaa waxaa ka mid ah indented coastlineska, xeebaha rafka ah ee aan ahayn smoothka, ay ka mid tahay markaasi Alaska oo ku taala Maraykanka, ilaa British Columbia oo Canada, ilaa markaasi mar la gaadhayo 55 degree oo north. Sea fishing is mainly carried out along the coast of Alaska, British Columbia and California. inagoo si specific usii cadaynanana meelaha laga kalluumaysto marka laga hadlayo waqooyi bari ee badweynta Pacific, waa dhulkaasi qaaradda North America ay ugu weyn tahay. gobollo haddii aan sii qaadanana waa gobollada Maraykanka ay ka mid yihiin California iyo Alaska. same fishing is also done in the main rivers in Canada and USA. isla kalluumaysi ayaa laga sameeyaa iyaguna main rivers-ka Canada iyo USA ku yaala. kalluunka ugu badan ee Northeast Pacific fishing groundska dhaca waxaa ka mid a tuna, sardini, salmon iyo ka kale la yidhaa Alaska ballo. marka slidka waxa ugu muhiimsan oo aynu ka fahmaynaa waxa weeyaan, marka laga hadlayo badweynta Pacific-ga in laga kalluumaysto laba meelood, labadaa meelood ay kaliyiin North East iyo North West.
northeast-gana ay ugu muhiimsan tahay qaarada waqooyiga Mareykanka tusaaleyaal dadka soo qaadanina in ay ka mid yihiin Alaska, British Columbia iyo California. Kaloonka ugu badan ee laga qabsado dhulka waqooyiga bari Pacific-ga waxa ugu muhiimsan tuunada iyo sardiinka iyo salmonka iyo Alaska. Palo kalayda waxaan hadda isweydiin doonaa nooc ka mid ah kaloonka la yiraahdo salmon fish ee waa maxay characteristics-ka xagga nolol ahaan uu leeyahay. Si kale aan u dhigno characteristics-ka xagga life-ka ama nolosha uu leeyahay maxaa ka mid ah. Salmon fish-ka marka laga hadlayo isagu horta marka waa young salmon salmonka kaloonka da'da yar markuu yar yahay wuxuu eggs-bu markaasi ka origin garoobaya oo ka soo kacaya isagoo eggs-kaasi ay la dhigo marka horeba mountain streams and lakes. Mountain streams and lakes durdurada buuraha dhaca iyo haraha iyo webiyada. Kadib intaasi markay dhacdo sanad kadib marka ayuu badda imanaya. Si kale hadda inuu sheegno kaloonka noocan salmonka loo yaqaano waa kaloon labada dhanba ku nool biyo softiga ahaa ama fresh water-ka ahaa sida lakes-ki iyo rivers-ki harihii iyo webiyadii sidoo kalena markaa biyihii dhanaanaaye badda ku nool. That's why noocan kaloonka ah loogu bixiyeyba Andromos fish. After 1 year sanad kadib markuu halkaa kusoo yar kobco ee waxoogaa soo leekaado wuxuu imanayaa xaggii badda ayuu soo dabaalanaya. Salmoniska marka laga hadlayo qabashadooda waxaa lagu qabtaa shabagyana waa lagu qabtaa dabinana waa lagu qabtaa. Marka salmon are caught by nets and traps across the rivers. Marka uu webiyada joogo shabagyo yaryar baa loo dhigaa iyo dabino. Marka uu xagga badda taga isaga oo koreyna waxaa lagu qabtaa shabagyada nooca loo yaqaano trawliska iyo seine nets oo aynu xagga dambe insha allah ku arki doono waxay yihiin seine netiska iyo trawlisku insha allah casharkeena soo socda ayaynu ku arkaynaa ama casharkeena qaybtiisa dambe. Marka laga hadlayo markaasi salmonka dhibaatada gaadha waxaa ka mid ah salmonku marka uu dib ugu dabaalanayo riverka ama upstream-ki xaggii kore marka uu doonayo inuu dib u dabaasho waxaa dhacday inay meelaha laga sameeyo biyo xireeno. Biyo xireenadaasi marka prevent waxay ka hortagaan salmonka kaloonki from swimming upstream inuu markaasi upstream-ki dib ugu dabaasho ay ka hortagayaan. Marka biyo xireenadu waxaa la yidhaahdaa cycle-ka noloshiisa mararka qaarkood dhibaato ay ku noqonayaan. Mara life characteristics-ka kaloonkaasi waxa ugu muhiimsan in marka koobaad kaloonkani uu yahay nooca la yidhaahdo Andromos fish oo aynu arki doono oo ah inuu ku nool yahay biyihii markaasi dhanaanaa iyo badda iyo kuwii kale ee markaasi macaanaa ay ka mid ahaayeen lakes-ki iyo rivers-ki. Sidaasi darteed marka uu yaryahay marka hore beedkii ayuu geynayaa biyaha lakes-ka halkaa marka uu beedkii soo dhigo halkaasi beedkii ku soo kacayaan waqti kadibna tusaale ahaan sanad ayuu salmonkii isagoo koray imanayaa baddii. Hababka loo qabsanayana waa inagaa soo sheegnay marka uu rivers-ka iyo biyaha fresh-ka ku jiro waa by nets and traps. Marka uu ku jiro markaasi baddana by waa shabagyada la yidhaahdo seine nets iyo traps. Dhaamiskuna dhibaatay ku yihiin waa mid ka mid a markaasi nooc ka mid a salmonkii ayuu noqonayaa kaasi. Inta haddaynu iskaga nimaadno waxaynu ugu xigan Northern West Pacific Fishing Grounds. Dhulo waynagii nidhi Pacific Fishing Grounds-ka laba qaybood u qaybinay North East iyo North West. Haddaba North West Pacific Fishing Grounds-ku waxay dhacaan 30 ilaa 60 degree marka waqooyiga xagga dhulbadhaha kor loo kaco markaasi. Marka equator-ka xaggiisa sare 30 ilaa 60 degree ayuu dhacayaa oo qaybta northern-ka ama qaybta waqooyiga dhulka. Hore waynagii usoo sheegnay dhulka laba qaybood baa loo qaybiyaa equator-ku kala jaraa qaybta sare oo northern hemisphere la yidhaa iyo qaybta hoose oo la yidhaa southern hemisphere. Marka this region gobolkani lies wuxuu dhacaa between 30 and 60 degree north of the equator. The main countries involved in fishing in this region. Gobollada ugu badan ama dalalka ugu badan ee ka kaluumaysta dhulka waxaa ka mid ah Japan, China, South Korea, North Korea and eastern coasts of Russia. Dalalkaas ugu badan weliba dalka number 1 usii ah waxaynu odhanaa waa Japan. Japan has the most developed commercial fishing industry. Gobolkan marka laga hadlayo Japan ayaa xagga kaluumaysiga ka ganacsiga ugu horumarsan oo wax weeyaan si aad buu habaysan yahay. Horena waan usoo sheegnay Japan maadaama oo beero aanu lahayn minerals fara badan aanu lahayn waxay dadku tamartoodii u jeediyeen bayna nadi xagga wax soo saarka badda. Marka large modern vessels are used for fishing in these regions. Qalab casri ah oo maraakiib casri ah oo waaweyn baa loo isticmaalaa gobolkan kaluumaysiga. Kaluumka ugu badan ee North West Pacific Fishing Grounds-ka lagu qabto waxaa ka mid ah salmonka, Alaska pollock, mackerel, tuna, bonito, sardine iyo sidoo kale cod. Kuwaas ugu muhiimsan.
intaasi haddaynu kaga nimaadno Pacific Fishing Groundiska, Pacific Fishing Groundiska waa inay ardaydu fahmaan laba qaybood baynu u qaybinay oo aynu nidhi waa North East Pacific Fishing Ground, North East Pacific Fishing Ground, iyo qaybta labaad oo aynu nidhi markaa iyadana North West Pacific Fishing Ground. Markaa North East Pacific Fishing Ground waxaa ugu muhiimsan ardaygu inuu garto dalalka, mid kasta dalalka, sidoo kalena markaa nooca kaluunka ee laga helayo ayaa ugu muhiimsan. Waxa kale oo aynu sheegnay oo inoo soo raacayay slideska imika characteristicska uu leeyahay salmon fishku, salmon fish kaluunka nooca salmonka loo yaqaano characteristicska astaama ahaan nolol ahaan uu leeyahay aynu soo tilmaan. Okay, haddaba waxay noogu xiga waa maxay dhibaatooyinka soo wajahaya fishing industry-ga adduunka. Problem is facing the global fishing industry. Dhibaatooyinka soo wajahaya kalluumaysiga adduunka maxaa ka mid a? Qodobada qaar aad bay iskugu dhow yihiin. Problemiska waxaa ugu horeeya fish robbery, burcadnimada xagga kalluunka ee laysdhaco. Oo si kale haddaan u tilmaano, waxaa jira markaa kalluunka inta la qabsanayo iyo inta soo kobcayo ee uu dib u soo tarmayo meelo fara badan oo adduunka ka mid a, waxa weeyaan waxaa badan kachinka ka badan restockinka. Markaa restockinkii waxa weeyaan tarankii uu sameynayay ee uu dib isku soo kabayay. Sidaasi darteed waxaa la yidhaa fish robberygu ama burcadnimada iyo isboobka xagga kalluunku waa major problem facing the global fishing industry. The catch is more than restocking. waxaa kaloo ka mid a markaa overfishingka. Overfishingku waxaa la yidhaahdaa wuxuu u dhow yihiin kaa hore oo inta markaasi la qabsanayo ayaa aada uga badan markaasi inta markaasi iyaduna dib u soo kabcaysa. Markaa waa kelmad kaloo loo isticmaalaya fish robbery. Overfishingku aada buu ugu badan yahay adduunka. Markaa waa catching the fish more than required, waa qabsashada kalluunkii in ka badan intii loo baahna. waxaana ugu wacan maraakiibta adduunka oo marmarka dambeysa lasii casriyeynayo, lasii badinayo, awoodda ay ku qabanayaan iyo shabakyadoodana lasii waaweyneynayo. dhibaatada kale ee soo wajahaysa global fishing industry-ga waxaa ka mid a indiscrimination of immature fish, iyadoo aan loo aabo yeelayn kalluunka qabsashadiisii. waxaa jira kalluunkii wuxuu u kala baxaa qaar matura iyo qaar immatura, mid qaangaadha iyo mid aan qaangaadh ahayn. markaa shabakyadii waxa weeyaan qaar waxa jira iyagu qabanaya macalkii yara, oo shabakyada qaar baa meshkoogu ama spacekoogu aas kugu dhadhow yahay oo xitaa kii yaraa qabanaya. taasina iyaduna waa global problem adduunka. markaa waxaa la sameeyaa shabakyo laysku waafaqay heshiisyada caalamiga, kuwaasoo aan qaban karaynin ka yaryar una ka dhex bixi karaya, waayo meshkii ama godkii ayaa size loogu talagalay. qaar baa markaa waxay isticmaalaan shabakyo meshkoogu ama nadi spacekoogu aada u yaryar yahay, taasoo keenaysa waxaa la yidhaha indiscrimination of immature fish, kalluunkii oo aan loo aabo yeelaynin ka qaangaadhka iyo ka aan qaangaadhka ahayn. taana waxaa sameeya very large trawlers, shabakyada aadka u waaweyn iyo maraakiibta aadka u waaweyn ee isticmaalaya shabakyada trawlerska loo yaqaano. waa limitless, wax limitla maaha oo aada buu badan yahay. markaa qabsashada la qabsanaya kalluunkiiyo qaangaadhin iyaduna waa dhibaato kale oo soo wajahaysa kalluumaysiga adduunka. waxaa ka mid a dhibaatooyinka kale ee soo wajahaysa kalluumaysiga adduunka pollutionkii baa ka mid a, wasakhowgii baa ka mid a, oo warshadihiiba wasakh fara badan kusoo daadinaya dhulkii meelihii laga kalluumaysanayay ee biyihii badda oo kale. industrial wastiska adduunkan maanta waxaa horumarka wadaa waa industriska. industriskuna waxay soo saaraan ama warshaduhu xashiish xadidhaafa. marka xashiishka faraha badan la waxaa lagu soo daadiyaa biyihii badda, taasina waxay wasakhaynaysaa, dhibaatana u geysanaysaa kalluunkii iyo noloshii kale ee ka jirtay marine life-kii. qodobka kale ama dhibaatada kale global fishing industry-ga soo wajahaysa waxaa ka mid a oil spills, daadashada saliidda ama shidaalku ay ka daadato from tankeries, maraakiibta waaweyne shidaalka qaata. kuwaasi maxay sameynayaan? pollute, waxay wasakhaynayaan sea waters, biyihii badda, when they are spilled, markay daataan. oo waxaa jira maraakiibta aadka u waaweyn ee shidaalka qaada badda, waxaa la yidhaha tankeries. tankeriskaasi mararka qaarkood duufaanaa ku dhici kara, way rogman karaan, mararka qaarkood accidentis baa ku dhici kara. siday doontaba ha noqotee, shidaalkaasi markuu ka daato dhibaato ayay u geysanaysaa noloshii badda ka jirtay. blanktonkii iyo fishkii bay dilaysaa. falaadhiya cadceedda ay gaadi lahaa dhirta hoose si ay u baxdo kalluunku u cunayaana ma jirayaan, oo falaadhaha way ka hortegayaan. oxygen-tii baa ku yaraanaysa marine life-kii, noloshii badda dhibaato fara badan ayay ku keenaysaa. waxaa ka mid oo kale in water pollution, biyaha markaasi la wasakhaynayo by the disposal of radioactive wastes. waxa jira waxyaaba la yidhaha radioactive wastes, wasakhda markaasi laga soo saaro waxyaabaha nadi radiationka sameeya ama kaha soo sii daaya.
waxaasi waxa kamid ah hubka hubabka kala duwan ee sida nuclear weapon isko kala marka la sameysanayo hubabka nuclearka waxay soo sii daayaan waxyaabaha radiationka sii deynaya xashiishkaas oo dhan mararka qaarkood waxa lagu daadiyaa badi iyagoo oo weli radiationkii sii deynaya marka badi markay galaan kalluunkiina la falgalo dhirtii kalluunku cunaya iyo xayawaankii la falgalo dhibaato ba-an ayaa meeshaas ka dhacaysa marka water pollutionka ay sababaan marka lagu daadiyo waxyaabaha sii deynaya marka ka haas dhibaato badan bay keenayaan dhibaatada kale jirta waxaa ka mid ah illegal fishing kalluumaysiga sharci darada marka adduunka dalalka horumaray waxay boobaan had iyo jeer kalluunka dalalka soo koraya taasina waxay dhibaato dhabarjaba ku tahay dalalka waayo ma haystaan ciidan u ilaaliya badahoogaasi waana dalalka loo yaqaano low income countrieska ama less economically developed countries marka illegal fishing ayaa lagu sameynayaa oo waxa sameeya by the foreign vessels maraakiibta ajnabiga African water risky common bay ka noqotay oo dhul way dhacaan had iyo jeer biyaha dalalka afrikaanka intaasi waxaynu kusoo koobanaa waxa weeyaan problems facing the global fishing industry way waxaynu ugu xiga markaasi oo aynu isweydiin doonaa sidee loo xalin karaa haddaba waynu isla garanay dhibaatooyinka soo wajahaya global fishingka waxaa ka mid a baa nidhi markaa fish robberygii baa ka mid a overfishingkii baa ka mid a waxaa kaloo aynu sheegnay inuu ka mid yahay markaa pollutionkii oo noocyo kala duwan ahaa waxaa kaloo aynu soo sheegnay inuu ka mid yahay illegal fishingki haddaba iminka qaybtaynu isweydiinanee muhiimkii waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta kalluumaysiga adduunka sidee baa loo xalin karaa okay xalku waxau noqon karaa marka koowaad number one setting iyadoo la samaysanayo an adapting oo la qaadanayo strict rules sharciyo aada u adadag an regulationis iyo markaasi regulationis kala duduwan oo wixii markaasi la xadidayo rules sharciyadii wax xadidayii baa la samaynaya oo maxay sharciyadaasi xadidayaan the quantity of fish xadiga kalluunka any nation dali kan kach uu ka qabsan karay in a given period waqtigoon marka waa in la sameeya heshiisyo caalami ah oo dalalka adduunku ay saxiixayaan oo ah in dhulkooga badda marka la qiimeeyo tirada intaas eriyada intaa ayaa laga qabanaya aanay jiraan qolooyin kor meera oo arrinkaa la socda waayo haddii heshiiskii la saxiixoo lala socon hayo oo khuburadii ay eegi weydo wuxuu noqonayaa medalays sidaasi darteed sharciyo lagu wada heshiiyo inta la qabsanayo eriya cayiman waqti cayiman waa lagama maarmaan habka kale loo xalinayo waxaa ka mid a protecting iyadoo la ilaalinayo the breeding taranka an enforcing sidoo kalena lagu enforce garaynayo fisalis maraakiibta lagu khasbayo maraakiibtu to use inay isticmaalaan natis shabagyo huwis meshkaasi oo markaasi shabagooga iyo intay isku jiro shabagu preventis ay ka hortagaysa young fish kalluunka yar from being caught in la qabto wanagii soo sheegnay dhibaatada waxaa ka mid ahaa indiscriminate fishing iyadoo kalluunkii aan loo aabo yeelayn oo kii yaraa markaasi xitaa la qabanayo taa waxaa lagu xalin karaa in mar kasta la kormeero maraakiibtu shabagyada isticmaalayaan inuuna ahayn kii xitaa dhasha qabanayay ee uu yahay shabagu mid dhasho aan qaban karayn ee dhasho ay ka dhex bixi karaso space fiican uu haysto waa xalka xalka kale ee lagu xalin karo dhibaatooyinka adduunka haysata waxaa ka mid a in laga hortago overfishing oo ah in layska qabsado kalluunka in ka badan intii loo baahnaa waa in iyadana laga hor waayo overfishingku wuxuu keenayaa kalluunkii inuu dabar go-o oo meesha uu ka dabar go-o haddii meel laga dareemo overfishingna waynu arki doonaa waa in loo ogolaadaa meeshaasi in kalluunkii uu tarmo oo laga dhiga meel ka caagan kalluumaysiga preventing waxaa laga hortegayaa overfishing kalluumaysigii xaddaafka ahaa ee ka badnaa intii loo baahnaa iyadoo la sameynayo international and national agreements heshiisyadii localka ahaa ee dalalka jaarka u dhexeeya kii internationalkii caalamiga ahaaba waxaa kaloo iyaduna muhiima markaasi removal in meesha laga qaado of all poisonous and harmful chemicals chemicaliska dhibaatada keenaya ee sunta ah waa in laga saaraa warshaduhu intaanay kusoo daadin xashiishkooga badaha iyo webiyada kolley adduunka lagama joojin karayo xashiishka inay badaha iyo webiyada ku daadiyaan laakiin waxaa muhiima in ay wixii sun ah ee dhibaato u geysanaya marka horeba ka soo saaraan oo ay ku sameeyaan waxaa la yidhaha disinfectionka xanuunkii inay ka soo saaraan iyo suntii kadibna hadduu xashiish un yahay wixii markaasi ay kusoo daadin karaan waayo waan ognaho kolley lama joojinayo taasi marka the removal of all poisonous and harmful chemicals waxaa la wixii chemicale dhibaato leh ee sunla waa in meeshii laga saaraa intaan lagu soo daaday qodobka kale waxaa ka mid a in la sameeyo waxaa loo yaqaano fish farminka dhaqashada kalluunka oo meelo fara badanoo adduunkii ay sameeyaan waxaana hogaaminaya baa la yidhaha dalka jabaan iminka
as already done by Japan sidoo Japan sameeyay wuxuu sameeyay dhul dhan oo markii hore aan kaloon balahayn ayuu u keenay waa uu ka suurtay galiyay noloshii kaloonka oo intaas oo milyan oo kala duwan oo kaloona lagu dhaqaa taasi waxay keenaysaa in kaloonki aanu dabar goyn una markaas sii bato halkaa waxaynu kaga bixi doonaa iyadana si guud problem global problem is fish facing fishing industry waxaanu soo tilmaanay dhibaatooyinka soo wajahaya kalluumaysatada adduunka iyo kalluumaysiga oo aynu qaybo fara badan ka soo sheegnay waxa kale oo aynu raacinay marka iyaduna oo muhiim ahayd solutionka sida loo xalinayo marka ardaygu waa inuu gartaa ugu yaraan 3 ama 4 dhibaato oo kalluumaysiga adduunka soo wajahaya iyo mid kasta sidii lagu xalin lahaa intaana waa soo aragnay okay waxaanu u gali doonaa ciwaankeena kale isaguna ah tabis of fish noocyada kalluunka marka laga hadlayo hadaba qodobkan tabis of fishka noocyada kalluunka marka laga hadlayo waxa weeyaan siyaabo kala duwan ma loo qaybiya marka classification kiisa marka laga hadlayo mar waxa loo eegaa marka tusaale ahaan waxa weeyaan waa bada oo siiga ama ooshiyanka dabtiga uu kaga jiro xagga dabtiga ee uu kaga jiro qotada uu kaga jiro bada ma u dhow yahay mise waxa weeyaan ma bada xaggeeda sare ayuu kalluunki ku nool yahay mise xaggii u hooseysay buu ku nool yahay level of depthigii baynu ka eeganaa marka level of depthigii marka inagoo level of depthigii ka eegayna kalluunku xagga uu dhaco markasta ama xagga uu ku nool yahay waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood baan odhanana ka koobaad waxaa la odhanayaa pelagic fish waa kalluunka had iyo jeer ku nool meelaha markaasi surface-ka sare u dhow baa la yidhaa size-kiisu ma waaweyna nooca labaad nooxa la yidhaahda isagana demersal fish baa la yidhaa demersal fish isagu waxa uu ku nool yahay xagga hoose ee badda sagxadaha hoose ama layeriska aadka u hooseeya ku nool yahay size-kiisuna aada buu uga weyn yahay marka pelagic fish iyo demersal fish kani markaasi waxa uu u dhow yahay surface-kii size-kiisuna aada uma sii waaweyna hababka loo qabsanayaana ma aha habab markaasi modern fishing methodiski la isticmaali maaye siyaabo yar oo kala duwan baa loo qabsan karaa waxaa la isticmaali karaa tusaale ahaan oo kale seeninkii oo kale kan marka laga hadlayo isagu waa kalluunka dhaca dhulka badda xagga u hooseysa meelaha hoosee sagxadda waxaana sizekan aada buu waaweyn sidoo kalena markaasi waxaa la isticmaalaa sorry labadoodaba waxaa la isticmaalaya modern methodiski kan waa bisena shabagii sena loo odhanaya la isticmaalaya kanna waxaa la isticmaalaya trowlkii baa la isticmaalaya trowlkii shabagii isagana loo yaqaanay trowlerkii marka labadooda waxa weeyaan saasay oba sida iskugu yihiin waa tabis of fishka markaan ka eegayno xagga uu ka dhaca badda ama biyaha uu ka dhaco waxaa jira markaa isagana waxa la eegaya habka labaad ee loo qaybinayo habitatka halka uu ku nool yahay tusaale ahaan habitatkii halkee buu ku nool yahay waayo kalluunka qaar baa waxay ku nool yihiin biyaha soolka markaa kuwa waxaa la odhanaya salt water fish baa la odhanaya salt water fish baa la odhanaya waxaa jira iyagu markaa qaar ku nool markaa freshka oo la yidhaahdo fresh water fish baa la yidhaa iyaguna waxay ku nool yihiin biyihii freshka ah sida riveriski iyo lakeski waxaa jira qolo saddexaad oo iyagana loo yaqaano anadromous oo kuwanina markaa labadaba way iskaga tallaabayaan sidii iminka kii aynu soo sheeganay salmon fishka la odhanayo oo kale markaa salt water fishkii waxa soo gelaya oo kale de koorkiiyo heerkiiyo iyo qaar kaleo aada u fara badan baa soo gelaya tuunadii iyo saardiinkiiyo kuwaasi waxay noqonayaan salt water fishkii bay noqonayaan biyaha milixdalay la qabsadeen meel kale kuma noolaan karayaan qoladan kale ee la yidhaha fresh water fishku iyagu waxay ku noolaan karaan oo keliyaata sida haraha webiyada iyo meelaha biyuhu aanay ahayn biyaha milixdu aadka ugu badan tahay sidaasi darteed iyagana markaasi waxaa kamid a ka la yidhaahda gold fishko kala kamida waxaa kamid a markaasi isagana qaar kale oo aada u fara badan baa jira gold fishka kamida shark fishka kamida an etcetera andromous fishkana isagana waxaa kamida tusaale ahaan oo kale eenaydi salmonki imika aynu kasoo hadlanay ayaa kamida marka marka laga hadlayo horta labadaa habbaa loo qaybin karaa levelka dhabtiga badda uu ka dhacayo pelagic fish iyo demersal fish baynu u qaybinay habitatku ku noolaa inagoo eegana waxaa loo qaybinayaa salt water fish fresh water fish iyo anadromous fish oo isaguna labadiiba iskaga tallaabaya sidii kii hore aynu soo sheegnay ee salmonka loo yaqaanay okay haddaba
haddaynu eegno markaa noocyadii kaluunka waxaan idhi waxaa ugu horeeya pelagic fish. Markaa pelagic fishku isagu waa fish that you swim close to the water surface, wuxuu dabaashaa oo u dhow yahay oogada sare ee biyaha, aana ari small in size, xajmigiina aada buu yaryahay. Markaa waxaa ka mid a makeralkiiyo manhailankiiyo heerinkiiyo saardiinkiiyo tuunadii baa tusaale fiican kan. Habka loo soo qabsanayo kaluunkaasina wuxuun ugu badan waa bisena ayuu noqonaya. waxaa ku xiga nooca labaad waxaa la yidhaha demersal fish. markaa demersal fishku isagu waa tabis of fish noocyada kaluunka at the bottom, xagga hoose of deep water bodies, biyaha xaggooga hoosaa laga hela guntooda hoose, where the water is cool, xaggaasoo biyuhu yihiin kuwa kuula oo xooga qabo. saiskoogu markaa aada buu gaweyn yahay, waxaanu u dhexeeya 1-4 meter. markaa marka la isbarbar dhigayo pelagic iyo demersal fish, difference badan baa u dhexeeya. waxaa ka mid a differenceka pelagic fishka waxaan idhi isagu wuxuu ku nool yahay meel u dhow xaggii sagxaddii sare badda, waxaana aynu nidhi sida kana waxa weeyaan wuxuu ku waxaa laga helaa xaggii hoose sagxaddii hoose badda, xaggii sizeka waxaa yaryar markasta kaa sare ee aynu nidhi pelagic fishka. waxaa kaloo aynu sheegnay in markaasi demersal fishka iyo pelagic fishka habka lagu soo qabsanaya ay kala duwan tahay mostri, kaa horena waxa weeyaan bisening, kan dambana waa bitrowling oo aan arki doono. waxaa markaasi sidoo kale tusaalayaashana way ku kala duwan yihiin, oo kan waxaa ka mid a cod, hardog, palog iyo hay. okay, ardayo, maanta casharkeennii saddexaad ee chabtarkeennii shanaad halkaasaynu kusoo xidhaynaa. waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanino.